madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa tababar u soo xiray boolis isku dhaaf ah oo ka kooban boolis federaal iyo booliska deegaanka Soomaalida oo ka qalin jabiyay kulliyadda tababarada ee booliska deegaanka Soomaalida. Ciidankan oo tababarka layli boolis ku qaadanayay muddo 6 bilood oo kulliyadda tababarada ee booliska ayaa waxaa xalfadii qalin jabinta ka soo qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Komishinerka Komishinka Booliska Federaalka General Dambalash, hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida Mubashir Dubbaraagi, Komishinerka Booliska Dowlad Deegaanka Soomaalida mas-uuliyiin kale iyo marti sharaf kala duwan. Ciidanka ayaa u soo bandhigay madaxda carbiska ay barteen sida xabadridka, birakaboodka, gaardiga ciyaaro iyo dhammaan tababaradii ay qaateen. Booliskan isku dhafka ah ee tababarka dhammaystay ayaa noqonaya federaalka difcadii 12-aad, halka deegaanka Soomaalidana ay noqonayaan difcadii 13-aad. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga CBA, magaalada Jigjiga.